caasimadda Soomaaliya sidaad ogtahay waa magaalada Muqdisho. Ayee. Soomaaliya hadda waxay maraysaa madaxweynihii afraad baan u maleynayaa. Marka laga soo bilaabo Cali Mahdi. Waxa dagaal kale wariyay Macaydiid. Abdulqaasim baa la soo dhisay. Labaduba waxay ka soo jeedaan Muqdisho. Waa runta. Dowladoodu way dhaqaaq weyday. Waxa la soo dhisay Cabdullaahi Yuusuf. Dagaal ba'an baa lagala hortagay waad ogeytii ka dhacday. waxa la yiri Shariifka ha la keeno si dadka reer Muqdisho u degaan. Welina waxaa taagan in ciidamo ajnabi ay joogaan waddankii iyo dadkii Soomaalida iyagu isku filan la'aayeen, gaar ahaan dadka ku sugan magaalada Muqdisho. waxaa la keenay Xasan oo Muqdisho ka soo jeeda. waxaan filayaa Cali Mahdi, Abdulqaasim, Shariif iyo Xasan afartoodaba waxay ka soo jeedaan Muqdisho. welina waa deg la'aada. maxaa u sabab amarka? sababtu waa ii caddahay aniga. waxa annaga aan filayno haddaan nahay shacbiga Soomaalida iyo wixii ayaga meesha u joogaan, ayaga meesha wixii u yimideen, kuwii aad tirinaysana oo mataqaana taariikhdooda oo naqaano aan xasuusano inay wax dhacaan. Soomaaliya wixii naqatay tag dhac ku dhufo ka dhaqaaq. Cali Mahdigan aad sheegayso halkan buu guri ka gatay Minneapolis, meesha hadda aan joogno. Cali Khaliif Galeer sidoo kale, kii kale muxuu ahaa magaciisa Shariif, wuxuu Shariifku kii ugu dambeeyey wuxuu degay meesha la yiraahdo Uganda. maxaa cumar cabdirashiid wuxuu degan yahay Kenya. waa dhul madaxweynahoodii bal fiiri liider waay, waa madaxweyne sharaf. waxaa la rabay waddankiisa inuu joogo, yacni waxay ku tusinaysaa inay waddankaas inay rajo ka lahayn. badidood faamiligooda iyo caruurtooda dibadda bay joogaan. marka waxa oo confusionka Chinese-ga waxay ku maamahan firiya Chinese-ku waxay ku maamahan the beginning of wisdom. aqliga wuxuu ka bilowdaa magartro waxa wixii yihiin inaad magacooda ku sheegtid. magac dowlad maaha, waxaa lagu yidhaahaa Ingiriiska dowladdan kleptocracy, dowladda tuugada. Tim Mobutu oo kale, Mobutu sheeke yar baa haddii aan waqti haysano sheeke yar baan ku sheegaya oo Mobutu ku sababsan. Mobutu ninki oo haystay Congo, oo Congo u bixiyey Zaire, ninkaas baa Asia tegey, Malaysiaan jeclay inuu tegey. madaxweynaha Malaysia soo dhaweeyey markaas wuxuu ku yiri war, Your Highness, Your Excellency, Mr. Joseph Sesoko Mobutu, magaca oo la baxay, wuxuu yidhi Mobutu soo ma jeeda dariiqa oo 8-lane highway-ga ah oo 4-lane highway saas u marayso, yaa 4-lane highway-na saas u marayso. markaasuu yidhi waa highway wanaagsan, waa runta, waa 8-lane highway. markaasaa ninkii madaxweynihii uu qoslay wuxuu yidhi 10% kickback baan ka helay lacagtii lagu dhisay, kambaniga dhisay laaluus waxaan ka qaatay 10%. fiya 10%. Mobutu madaxweynahaas buu wuxuu yiri waxaa timaadaa Zaire, Congo kale. Congo markuu geeyey wuxuu yiri ayagoo isla jooga palaskii ku yili jungleka Congo ee Zaire, wuxuu ku yiri highway-ga mujada ah 10-lane highway, 5-lane this way, 5-lane dhinaca kale marayso. ninkii wuu yaabo saas buu eega. markaasuu wuxuu yiri war maanaha waa masacadan baa laga heesiya, war uma jeeda aniga 10-lane highway, waxaan u jeedaa jungle. Mobutu qosol buu la dhacay. wuxuu yiri that is what I mean 100% 100% lacagtii lagu dhisi lahaa ay wigas waan xaday. marka waa saas tuugada Soomaalida dowladda aan wadno maxay aga soo xartay example ya profil iskaadal maaha. wixii Yusuf Abraar maxay u soo xartay? waa tuugo, waa kleptocracy. annaga kuwaasa marka tuuganimadii tuugadaas baan waxaan ka fulanaynaa inay wadan noo dhisaan. Soomaalida markaan tuug dhaano gabagii ugu dambeeyay waxaa la yiraahdaa tuugta qabta. kowde tuugta qabta, tuuga markaan yaraa hadaad tiraa tuug wuu maqli jiray, wuu carari jiray. laakiin hadda waxaan haynaa tuug soo taagan oo raba inuu isaga kuu taliyo oo notli oo mataqaanaa notli maaye kumiga soo dhaco oo la yiraahdaa Soomaaliya ku dhis 100% saa qaadanay. Xasan gurgurte hal shabaako Soomaali ay leedahay yaa oo jabtay ma uuna samayn iska daa wax kale. waa tahay Professore. nin Professor waxaa tahay marar badan meel ka hadlay artikaal la qoray. runtiina dadku dad badan baa kaasoo horjeeda oo waxay yiraahdaan Professorku
أنا ما تحقليه قبائلك وكسو شيء ذا وليبه قارهان هويا إن حيال بدن بعد كشيك تا وهذا أمان تا بيلاها لو يقان داروتك أم إساقة ما حاق أصبب بكوي أتكسو جدا إنا عايدة كواسنا أمان تا ما حاق تكوكا عنيسا تدوينها كود داواني يلي برفسور كوكوما غنع سنين وحيابها ونوشي يقيا أوكي وسؤال في عن سيف يعني قد يجلس السؤال سوى كده جوابي أي واحد بدن ويقصر رقد السؤال جاس أنا قبل يبادجرو أن قري أو هذا السمايلن أي أو الأركي كاركرو أو الراديكرو اللي رامق عيسى هوي إن هواي هذا رادنو وقتهاي دكت كده يجلس أنا دعوانا ووجهين ويل إساقة هدورة مسويل محل يجري سمايلن كله سيم مسكيمت oo qurbo markuu ka caajiso oo rabo inuu wadankiisa ku noqdo meesha ku dhisay Soomaaliland iyo Hargeysa buu aadaya ma fahmti wiil daarooda Puntland buu aadaya bal hawiyo halkay aada ninki hawi ninki gabiyay aniga kaliya ma aha waxaan sheegay nin Soomaali af Soomaali ku gabiyo oo gacmay leeyda oo Sulaymaan u dhisay maxuu yiri wuxuu yiri hawiyan hilib lama la wadaagayo halkan gowa ka haray ما فهمت مركا أنا إذا تلقي واجعله تلقي إنا كوفا أنا ربو لكن ما بين بان كوفا أنا ما بين بان سيجا ور ور نجسته سومالي وي ويستقنا ويسأقته ما يبدو واسكودنا لنا واسكود إحنا هوية مركي دجال كسكيها قلبا أتكاد هوية واتكاد مركو أتكاد بيلي especially دارت ويا كودنا والهوية سومن ده دولتي بان لك قبل سديدين دولتي بان نجد دفتر دولت ديواتن ولا رعيا نين قرينا دولت نوردسا سدح يلا ما تصنع بها لسوهي وعوادي سكري وين اذير تاس معها بين معها تاس وارن مو ذكران مركا عاسمد ما افكو كله فتن مقدوش عاسمد اينا تاك اذير عاسمد عاسمد معها قران معها ملكو قران انا قد اترى عاسمد الصومالي والك وحن كله يقروه مصبو صاصو because that back because دولت باك نسم نظام بايالو ميودي سيد كم حيوري وحنا نقول نعباي محل يجري سد سد حليدي سيد كم حيل هذا مالك حن ماله يعني السيتي without a ruler مجالة عن لهين ميفهمت إن الحكومة عن لهين هوية مركان أوفر سدك قلنا عن كده شيء عن جعله عن جلاله هاي نافاري لكن فاريكرين بقص وحبنا ما هي يعني وحنا أركي هوية وحو موذاب دولة دنمو وحو الصومالي دان تيد موذابة يا باللغسي هوية باللغسي ما لقوقين فلتا وكو شيكين واتاه برافيسوري ان صومالي دو واحد تروان استقانا وارن لكن دولة نمو دو حيكو تما دا قبائل كاعت كهذا شيء ودارات كاي اساق اي هوية او اساقل ayay ku timaada dawladda nimadu xilligi dawladda uu haystay maxamed siyaad barre ama dawladdi koreeyay ee allah uu naxariistay abdulshid ali sharma ka aadan cadde soomaalidu waxay ahaayeen dad ku wada madaysan dawladda nimada raba hase yeeshee dawladdi militarygeed markay timaa kadib wadanka waxa ka bilaawday jabhado qabaailka aad amaanayso oo leedahay daaroodka iyo saaqiyo waxay ahaayeen qabaailkii ugu horeeyay oo dalka jabhada ka abuuray oo burburka ka bilaabay hadaan ku soo qaado jabhadii SSDF ee uu hoggaaminayo Allahu naxariisay madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxay ahayd jabhadii ugu horeysay ee hubka qaadatay ee dalka burburka u geysatay tii labaad waxay ahayd SNM oo waa qabiilka Isaaqa ah oo iyaguna dalka burburka u geystay qabiilka Aleeda waa hawiyo dalkii baaba ka dhigeen markii u dambeysay umbay caasimada iyo gacanta ku dhigeen oo dagaalada isoo bilaa waqtiga ugu dambeysay dawladdu markaa la jilciyay marka soo wadan la wada dumiyay ma aha hadana soo iyagii haddii hawiyo hata dawladda imaado kuwa kale kuma raacsana waad ogeyd Cabdullaahi Yuusuf waxa uu ka horimatay Cabdi Qaasim waa u diiday mana aqoonsan markii Cabdullaahi Yuusuf fiimi dhinacan hawiyaha waa laga diiday Cabdullaahi Yuusuf Soomaaliland waxa leedahay anagu waa goosnay maxaa hawiyo ku eedeenaysaa markii uu gooniya waxa hawiyo uu gooniyay baan ku sheegayaa markuu ugu horeeyso waa runta haddii si loo eego qabiil oo dhan qabiil iyo qaran meel mooda galaan midhamt you choose wa wa waxa dalbanaysa maqbil ba time mise qaran ba time ma fahmt hawii waxan ku eedeynaa baan ku sheegaa aan ku soo arkay aniga wasijid badanaha laakiin markaan soo jeesto ma fahmt lama qaba karo aniga waxaan ni sheegaya gabar la yaqaan oo walaashay oo ila magacay Caashaal Islaween oo ka dhisatay
حمر مقدسه بوحي كدستي كلينيك اي فارماسي علي ما دي عديد بكتري ور كلينيكان يو فارماسيان المهنا كداوينا مركا دغاشان كو داوينا كداوينا بليز حبل القيسنينا هدومنينا ويدوميين ويبر القستن كبدي وي سوارتي وحي استري ادر ام عيسى ادر بان هايو Somaliland هرجيسان هذا يايو هرجيسان كرديسيا كلينيك اي فارماسي Somaliland ساقي وحي كو دان فقشي نغتك كلينيكي اي فارماسي وحي كفرون يين مانتا بوساسو لسك ما قدرنا هذا شاني تومن سنه كبلون بي كفرون يين ماشا كودي اتابو تب مالي كبدي مركي ميز تكت عاشيس لوان دو تروسو او راشي تلالي وحكو سو برث مركي ميز تكتي يا رب تسميستي او ولا هاد كبدو ولا دد اي تقانو وحمر كتو قين اسكرران ددك دقنا ددك اللي ددقنا دد سومالي او محالي جيد كقحي ويسودو وين وحي كل دين هدي لغول افلقات ديو مسي ميشان لباتو لغول يمادو ابايو انغا كدافعينو انغا روكان اسكالي ميبي همتي وحي لغول يذكر البندلاند قالا قالا ايقا سودو وين ميبدو عمر ابو بحيو بحياة نوح اسماعيل gabadhi yana shaqadni ugu daaleen gabadhi markay wixii shaqta garawaysay oo markasta ay ku dhahana baa in dad baa ku ximay mulug af lagaade ay markasta markasta wixii ku tiraa mayo meeshan waa meesha Soomaali ugu fiican waa dad fiican baan u imid meemdi wixii shaqada markasta ku tiri mid kaliya ay dhibayso waxa ay dhibaayay way tiri markii dadka ay soo tilmaamayaan kliniga iyo farmasiya wixii dhahan كلينيكا اي فارماسيها اسلانت هويه قسم بالله والله دعن وحدنا عاشو دكتور عاشو قال لنا اها تا واحد بركه ما سمي كرنا هويه اله باك ادغى مي فهمت مركا ادير واكا بروف واكاس اي هداد كوخ ير اسكو سو اد اسكو سو مت قنا اي اد اسكو كوخ ير كلي هدا سو دويزتو ا ير ناس نوجيسو ور اكزامبل بان كوسينيا ان ادرغيس بانا وعسنا اسلنا halka markuu iimaanay maxuu cisr u tagi way Soomaalika mum wuxuu tagi meesii leeyahay maxayada Columbus oo ahaayo wuxuu la siray marreexaan iyo xawaad leh nin saas Soomaali uu kala qaybinayo asaga dhageyso Jubaland kiswaye markuu oo diiday Jubaland inay tahay gobol madax banaan yaa daarad uu kacay mi fahamtay gardarrada ma fiicin ana daarad naqday because waa ka gardarin yahay Jubaland waa ka gardarin yahay Jubaland asaga Hassan wuxuu rabaa sidii Maxamed Siyaad Barro kale fiiri there is afweyne afweyna ku dhax jiro markasta Soomaali wuxuu rabaa sidii afweyno kale kaliigiis inuu taliyo Omar tuu kale oo ku yiraahdo simbari ay ii heesa saaxiib wuxuu isku haystaa wax kale ee baarlamaankaas miyamta ana madaxweyna simbari uu ii heesa hadii ninkan uu nin rag yahay oo madaxweyna Soomaaliya maxaa laga rabaa sidaan sheegay inuu aado Puntland inuu aado Jubaland oo soo dhaweey dadkii oo Soomaalnimo u dhaqmo war hadaad rabtid dadka inay ku ixtiraamaan miyamta ixtiraam waa dadkaaga madaxweyne waa u tahay ee hadaa la soo istaagto aniga Obama ayaa aqoonsan aniga Belgium ayaa aqoonsan aniga Europe ayaa aqoonsan aqoontiina waxaan ku falaa Hassan iska daa Puntland inay aqoonsatee war dhiigley Elder Mareek miyamta ana aqoonsanen waxaasna waxa waaye asaga masuulka ah waxa la yiri kaluunka wuxuu ka qurmaa madaxa mi fahamti Hassan hadda wuxuu ku dhex jiraa problem weyn asaga masuulka ah daarood asaga raadeeyay Puntland asaga ka dhiga cadow asaga isku dayay 91 civil war ka inuu marabad ku soo inuu mataqaana soo bilaabo waa wax waxaan udiisa are facts waa dhab waa wax dhacay waa waxaan ognahay mi fahamti Soomaalidu waxay ku maamadaa wiilwaal wuxuu yiri Soomaaligu wada rag wada walaalo wuxuu ku dhaamu waaye wallahi billahi tallahi hadduu tagi lahaa day one hadduu aadi lahaa Puntland oo dhihi lahaa hadalkaan yiri oo ah tiirka keliya Soomaali maanta u taagan waa oo tiir Soomaali ka taagan waa Puntland dadka Puntland xataa yuuna ka dhigay prime minister war hadal macaan wax ka fiican ma leh walaalo hadduu ku dhihi lahaa Puntland Soomaaliya meesha taala waa Puntland hadduu ku dhiiro dad badan baa ku nool oo Soomaaliyeen galgaliyo
حصل له حسوقه أبقل كي حسوقين ما قاعد كان لو بحي بحاجة نوح إسماعيل نوح محمود يا نوح محمود عمر محمود نوح إسماعيل واحد نوح محمود نوح محمود بلو بحي بورفيري